haddii aad doonayso inaad aragto goobaha aadka u quruxda badan ee ku yaalla Kenya waxaad booqataa biyo shubka Aberdares aad ayay ku cajabin doonaan sida goobo kale oo ku yaalla Kenya quruxdiisa iyo waxtarkiisuba wax kastoo dhacaba ma aha mid laga maarmayo biyo shubka Aberdares dalkayaga wuxuu haraatirayay kumanaan sano waana sheyga keliya ee dadka Kenya oo dhan mideeya biyo shubkani waxa uu gaadhaa magaalooyinka tuulooyinka iyo sidoo kale beeraha agagaarkan ka dhow biyo shubkan aadka u quruxda badan iyo qaar kale oo la midiba oo ku yaalla Aberdares waxa ay ka qarinayaan waxyaabo fara badan biyaha ka qulqulo Aberdares ma gaadhaan goobaha waqtiyadii hore ay gaari jireen taa micnaheedu waxa weeyaan dhibaato ayaa ku soo socota dadka beeraleyda ee ku tiirsan webigaasoo ka soo bilaabma biyo shubka Aberdares magacaygu waa John Allenham waxaan ahay xog ururiye Kenyaatiya waxaanan ku jiraa socdaal waxaan raacayaa meelaha ay biyuhu maraan oo ka soo bilaabma Kenya xaggeeda sare ilaa iyo xagga hoose oo ku yaalla webiga ugu caansan waqooyiga Kenya oo la yidhaahdo magaciisa Wasaniro waxaan ka sheekayn doonaa dadka ku tiirsan webiga waxaanan ka bilaabi doonaa markii webigu buuxay ilaa iyo markii uu bilaabay inuu qalalo 10 sano ka hor waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado waxa keenay inuu webigu qalalo iyo dagaalka ka imanaya marka la waayo webigan waxaan ku dagaalamayaa baanga iyo waran ilaa iyo ilkahayga maalin keliya halkan ka tegi maayo carruurtayda 7 jirka ahna waan u sheegay inaanay halkan ka tegin ilaa iyo inta dhammaantood la waayayo waayo anigu waxaan ku dhashay ciidan anaana ciidan nafaqayn doonaa buuraha Kenya halkaasii ku yaalaan Aberdaresna halkaasii ku yaalaan taasi waa buurihii Kenya Aberdaresna waa kuwaas halkaana waxaa nooga muuqda biyo mareennadii dhammaan deegaamadaasina hadda cimiladoodu ma wacnaa ma fahantay waxaana muhiima inaad xasuusato goobtan waxay waraabin jirtay deegaamadaasoo dhan sidoo kalena waa goobta ay ka soo bilaabanto harada Victoria biyahan qayb ka mid ahna waxay gaadhaan ilaa badweynta Hindiyaanka biyahaasoo la waayo sababtoo ah cimiladoo isbeddeshay goobtan oo dhan way isbeddelaysaa sidoo kale waxay beddeli doontaa qaab nololeedka dadka deegaamadaasoo dhan intii u dhaxaysa Oktoobar 2016 ilaa Abriil 2018 cimiladu waxay sheegtay inay Kenya soo wajahday abaartii ugu xumeyd muddo 10 sano ah jooga oo aad u kulul imika awgii dad badan oo Kenyaati waxa ay ilaaween sanad ka hor inuu ahaa sanadkii ugu roobka badnaa muddo 10 sano ah waxaan ku sugnay El Niño waa kelmad loo isticmaalo marka uu da'o roob aad u fara badan marka aynu ka hadlayno El Niño waxa aynu dhammaanteen wada ognahay inuu El Niño ina saameeyey 2015 kaasina waxa uu la mid ahaa kuwii nagu dhacay 97kii iyo 98kii waxaanay ahaayeen qaar aad u xooggan iminkana waxaa dhacaya taa ka soo horjeedkeedii sababtoo ah sanadkii hore roob la'aan ayaa nagu dhacday anigana waxa ay la tahay sida ay cimiladu sheegayso oo ah inaan xaalkaa muddo dheer ku jiri doonno waxaanay qayb ka tahay dhacdooyinka dhacaya waqti dheer Kenya gudaheeda waxaa la sheegaa saamayntii ay abaaruhu ku keeneen dhulalkii qalalaa dhulalkaasoo ah 70% dalka Kenya roob la'aantii dhacday bishii December waxa ay keentay abaaro ba'an roob la'aan ayaa saamaysay koonfurta bariga iyo waqooyiga dalka abaar aad u daran ayaa la sheegay inay dalkan saamaysay ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2011 bishii September 2009
markii lagu jiray xaaladdii la niino waxaan xog ka ururiyey saamayntii roobla'aanta oo ah dagaalkaasoo ahaa dagaalbeeleed kana dhacay goobta loo yaqaanno yuulo goobtaasoo ahayd goob istaraatiijiya kuna taalla waddooyinka loo maro waqooyiga inkastoo aan goobta dagaalka tegey haddana waxaan isweyddiin jiray sababta ay isku leynayaan dadkaasi goobtanna waxaan ku soo noqday muddo 8 sannaa kadib si aan wax uga dhegaysto dadkii ay abaaruhu saameeyeen abaaraha aadka u xun oo ay keentay cimiladaasoo aad xaddhaaf u ahayd waxaanan ka bilaabay sayladdaasoo dad fara badan ay wax ku kala iibsadaan sida dadka buraana turkaana iyo sambuuruu waa suuq xoolaha lagu kala iibsado dadkaasoo ka kala yimi meelo aad u kala fog waa xilli wacan oo wax la kala iibsanayo cawskii iyo biyihii weli waa ay sii jiraan xoolihiina aad ayay u caafimaad qabaan waxaana lagu kala iibsanayaa qiimo aad u wacan laakiin xilligani wakhti fiican ayuu gebagabo u yahay waayo biyihii webiga wasaniiro aad ayay u sii yaraanayaan waxaan doonaya inaan wax ka ogaado dadku xaaladda ku soo socotay inay wax ka sii og yihiin waxaana la kulmay latirwaana watwo waxaana kula kulmay buurta wasaneero waxaanu naga oggolaaday inuu nageeyo halka ay ku nool yihiin sambuuruu halkaasoo asxaabtiisa ay ku raacayaan xoolaha qoyska mar kastoon deegaankaa ku soo dhowaanno waxaannu sii marinay dhul qalalan deegaanka in biyo laga helaana aad ayay u adag tahay tuuladaana ku suganno lituwaan saaxiibkii waxa ay tusaale u tahay waxa dhulka ku dhaca marka laga waayo cawsba halkaa istaag labarina musaniini ninkeedu waxa uu ku maqan yahay xoolihii ii warrama xaalkiinna waa sidee inamar israacne gurigaagii may soo tusi kartaa waxaa keligadayga tegey 4 carruura ninkeeduna waxa uu ka tegey bil ka hor xilligii uu hore uga tegi jiray in yar buu nala joogay kadibna wuu naga tegey si uu xoolaha u geeyo dhul fog waayo dhulkan cawskii baa ka dhammaaday agagaarkana dad baa ku raaca lodooda isaguna waxa uu la joogaa adhiga waayo halkaa waxaa jooga col badan qof kastaana waa inuu xoolihiisa ilaashadaa wax ma iga sheegi kartaa xilligii hore ay bilaabmeen abaaruhu iyo cawsku si uu isku beddelay abaartii hore dhibaatay noo geysatay ilaa xoolihii oo dhan ay ku leedaan riyuhu taagniday ka dhacayeen siday u socdaan unbay awoodi waayayeen inay socdaan kadibna saasay ku dhimanayeen laakiin markii dambe ilaahay baa noo naxariistay roob baanana helay laakiin roobku waxa uu daayey iyadoo xoolihii oo dhan inaga baxeen abaartana ma kula tahay inay tii hore ka darayso waxay ila tahay inay sidii tii hore noqon doonto lusurumaan iyo asxaabtiisii waxa ay xoolaha geeyeen meel aad u fog oo ku taalla sambuuru una dhow wasaneero nin ku takhasusay cimilada oo la yidhaahdo doktor shor eferi oo jooga kenya xog ururinna ku samaynayay biyaha kenya ilaa 79kii ayaa ii sharaxaya cimilada sawirkani waa sawirkii biyo-mareenka waana sawir ay sawireen cilmi baadhayaal fara badan waana sawir cajiiba waayo biyo-mareennada waxa aad ka arki kartaa halka ay biyuhu u qulqulayaan mar kastoo ay abaaruhu dhacaan dhaqan ahaan dadka sambuura waxa ay u guurayeen meesha ay cawska iyo biyuhu ka xigeen goobtanna waxa ay biyuhu uga imanayeen mafiyo iyo endhitos iyo sidoo kale osangeera laakiin biyaha badankoodu labadaa goobood ayay uga imanayeen goobaha ay biyuhu isugu yimaadaanna dhammaan dadka xoolodhaqatada ah oo dhammi way yaqaanaan dadkuna 4 jihaba way uga imanayeen waa halkaasoo ma aha wasaniiro waxa uu waraabiya dhul fara badan oo waqooyiga ka xiga isiyoolo waxaa loo yaqaanaa looriyaan swab muddo 100 sannaa dhulkani waxa uu ahaa dhul cawseed ay ka faa'iidaystaan dadyowga kale ah buraana soomaalida iyo turkaana cawskaana waxa waraabinaya wasaneero laakiin xilligan biyo yar oo ka yimaada webiga wasaneero ayaa gaadha markaad u fiirsato xaddiga biyaha webiga wasaneero intii uu leekaa sannadadii la soo dhaafay run ahaantii waa mid aad u sii yaraanaya ama sii gudhayaba taana waxaan odhan karnaa waxa sababay waxa yaraaday ama waxaan
odhan karnaa waxaa dhacay abaaraha oo sii badanaya iyo roobkii oo yaraaday waayo biyaha webiga wasariino wuxuu ka samaysmaa webiyaal kaloo soo gala haddii webiyadaa kale waraabin waayaanna waxay ka dhigan tahay inuu gudhayo waxaannu sii marnay wadda aad u adag si aannu u gaadhno tariwaan asxaabtiisii qof kasta oo xoolo dhaqataa goobtani waxa ay u tahay meel barwaaqaa boqolaal xoolood oo caafimaad qaba xoolaha waxaa raacaya tobannaan dhallinyaro oo xooga qaar ka mid ahayna waa ay hubaysan yihiin halka ay joogaan meel u jirta dhowr mitir waxaa ka muuqanaya webigii oo sii gudhaaya weli lama gaadhin xilligii uu qalayli lahaa dhulku dhallinyartanna waxa ay u kacayaan xaggaa iyo waqooyiga oo ay joogaan bulshooyinkii kale markaannu tagno losiisi waxaannu kula tartannaa dadka iyo baroonaha biyaha laga bilaabo koom ilaa serabuura ayaannu kula tartannaa biyaha deegaan ahaan dadka halkaa u badanna waa dadka baroonaha xaggaa waqooyiga ee ay tegayaan dadka baroono iyo sambuuru hore ayaan iskugu laayeen waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac 2015 oo keliya 310 qof ayaa ku dhintay colaaddii ka dhacday qabiilada Kenya waxaa ka soo baxday hay-adda u doonta xuquuqda aadamaha ee qaramada midoobay waxa ay sheegtay Samburu iyo Yolo inay ugu horreeyeen 5 qabiil ee dagaalada wax badan ka geystay ragga halkan jooga dhammaantood aad ayay u hubaysan yihiin garan maayaan cid aanu nahay sidaa awgeed ayay hubka u qarinayaan laakiin markii uu gabalku dhacay cabsida annaga inaga qabeen waa ay baabaaday cashadii ayaa naloo diyaariyey dhammaantayda waxaan cuntada cuni karnaa marka hoggaamiyahan kooxda oo la yidhaahdo Jumaleesha Kuwait uu qaatay qaybtiisa xataa haddii aanu iibsannay ridin annagu waagu markuu baryana qof kasta waa uu kacaa waxaanu ku foofaa hawshiisa xoolahani waxa ay ka mid yihiin xoolo fara badan oo ay leeyihiin dadka Samburu dadyow fara badan oo kalena waxa ay ku sugan yihiin xaalka ay ku sugan yihiin dadka Sambuurka ahi waxaa la galay xilli roobaad xoolihiina dib ayay u kobceen laakiin waxaanu ku jirnaa xilligii wanaagsanaa dhammaadkiisii marka uu wakhtigaasi dhammaado cawsku waa uu yaraanayaa sidoo kalena biyuhu waa ay yaraanayaan in hantidaa laisku qabsadaana waa ay sii adkaanaysaa isqabsigaasina waxa uu keenayaa colaado colaadahaasoo aanay cidna isdhiibayn dad badanna ay ku dhimanayaan dadka Moro halkan waxay sii joogi doonaan wakhti aad u yar ka hor intaanay u kicin xagga iyo waqooyiga oo ah halka ay degaan dadka Borano Juma oo ah hoggaamiyaha dadka Moral waxa uu og yahay intaanu goobta tegin inuu heshiis la sii galo waxa muhiima ka hor intaanan geenin looda goobay dad kale leeyihiin waxaan u dirnaa wakiilo kuwaas oo caawis weydiista maxaa isku haysataan dadka waa maxay khilaafkiina ka dhaxeeya idinka iyo dadka Borana maxaa keenay mushkiladda dadka Borana dee mar kasta annagu waan islaynaa sanad waa wada nool nahay sanadna dagaal baan dhex yaallo dee waan dagaalanaa mar kasta waa sidaa xaalku markaa ma waxaa isku leysaa dhuldaaqsimeedka haa dhuldaaqsimeedkaan isku laynaa waxayna haysata mushkilad biyo la'aana xilliyada halkani waa isbeddelayaan waxaana soo socda wakhti adag wax kastaana waa isbeddeli doonaan marka aynu eegno korukaca bulshada ku nool dalka Kenya waxaa aad u cajiiba tirada ku nool dhulalka ay abaaruhu saameeyeen waxa ay ka fara badan yihiin dadyowga ku nool dhulalka barwaaqada ah inkastoo ay dhulalkaasi yihiin dhulal qalalan oo ay ku yar yihiin biyaha iyo cawskuba sidoo kalena ay cimiladeedu weliba aad u xun tahay
haddana waxa ay awood u yeesheen inay caqabaddaas ka gudbeenna waxayna tusaysaa tiradii bulshada dhulka ku nooleed oo si saa'ida kor ugu kacday. tirakoobkii u dambeeyey bulshada koonfurta Pokot ee kala ah Turkana, Samburu iyo Isiolo waxa ay kor u kaceen 5%, kuwaasoo ku laba jirbaarmaya dalka oo dhan. mar kasta uu qoysku bataba waxaa loo baahanayaa qaab nololeed iyo xoolo cusub. in biyo la helaana aad ayay u adkaanaysaa. waxa aan ka tegay Jumalit Kuwait iyo asxaabtiisa oo ku jira safar qaadanaya 1 bil, waxaanay sugayaan xilli roobaad saadaasha cimiladu ay sheegtay inuu dib u dhacayo. waxaan soo noqday bishii Oktoobar oo la filayay inuu roobku u da'o. waxaan u kacay deegaamada ay degaan dadka Borano. waxaa ka horreeyey barkad ku taalla Kiina, barkaddaasoo iminka aan buuxin. roobka oo diigi waayey awgii dadku waxa ay tegayaan goobo aad u fogfog. sacan magacii dalaj baa la yidhaahdaa. haa ma dalaj baa la yidhaa. haddii xilligan lagu jiro uu roobku da'i waayo ma kula tahay inay sii noolaanayaan lo'dani? maya ilama aha, dhammaantood waa bakhtiyayaan mana sii noolaanayaan. lo'dani aad ayay u sii caatoobaysaa, laakiin nin kalehi waxa uu rajo ka qabaa inuu roobku u da'ayo. iminka waxaa lagu jiraa bishii Oktoobar, waxaana laga wiig dhaaftay xilligii la rajaynayay inuu roobku bilaabmo. waxa uu keenay lo'diisii iyo adhigiisiiba si uu uga waraabiyo ceelkan. dad badan oo halkan joogaana waxa ay rajaynayaan in xoolahooda ay sii noolaadaan. qof kastaana waa inuu raacaa sharciga u yaalla. sharcigaasina waa sharciga ka ilaalinaya bulshooyinka inay islaayaan. kiina dadka waaweyn aad ayaa loo ixtiraamaa. odagani waxuu ka mid yahay odayaasha ka qayb qaatay heshiiskii Murugaasho, heshiiskaas oo ka dhexeeya dadka ku nool Isiolo. dadka waaweyn waxay kala qaybiyeen goobihii daaqa. goob daaqsimeedka Kenyana waxay u qaybiyeen 3 qaybood. xilli roobaadkiina dhulkan oo ku yaalla bariga ayaa la diyaariyey. dhulkanna waxaa lagu talagalay in la isticmaalo keliya xilliyada jiilaalka. iminkana waxaa lagu jiraa abaaro. haddii uu roobku da'ana wax kasta way hagaagayaan, laakiin haddii uu dii waayo khatar ayaa lagu sugan yahay. sidaa awgeed ayaa dhulkan lagu talagalay xilligaas. sidoo kale waxaa jira dhul kale oo aan ugu talagalnay abaaraha tan ka daran. dhulka aan ugu talagalnay wuxuu ku yaallaa galbeedka, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Isiolo iyo Meru. laakiin weli xasilooni laguma jiro. waxaana la sheegayaa in la xaday xoogaa lo'a. qof kastaana digtooni ayuu galay. Naona bado warani huwa wanalinda na qoriga anigaa leh waanu sharciyeysan yahay. dawladda ay sharciyeysay. dagaalna kuma galno, loona kuma soo dhacnee kuwaygan ku ilaashannaa. laakiin haddii ay nabadi jirto maxaa looga baahan yahay qoryaha? iyadoo nabadi jirto haddana shalay toole dadka Samburu waxay loo ka dhaceen dadyowga Borona. Samburaa dhacay shalay toole. annaguna taasoo kalaan ka baqaynaa, waanan waxaan u sidanno qoryaha. ninkani waxa uu soo safray masaafo dhan 15 kilomitir si uu halkan u yimaado. mar kastoo aan dhex maro deegaanada Borana waxaan arkayay sida ay u saamaysay abaaruhu. haddii aynu ka sheekayno deegaankani biyaha ay u baahan yihiin, halkan ayaa tusaale u ah. halkani waxay tahay ama ay ahayd dhul cagaaran oo ay biyuhu iskugu yimaadaan, dadka ku nool Isiolona ay ku xisaabtamaan. dhulkani waxa uu ahaa dhul aad u barwaaqaa. 10 sano ka horna dawladdu waxa ay ka samaysay ceel. sidoo kalena waxa ay ka samaysatay xafiisyo. dad badanna waxa ay bilaabeen inay halkan soo degaan. xilligaana deegaankani waxa uu ahaa mid biyo badan laga helo mar kastaba. laakiin muddo sannado ah waxaa ka dhacay biyo la'aan.
tusaale ahaan halka aan taaganahay biyuhu waxay igu dhacayeen dhexdayda laakiin biyuhu waxay bilaabeen marba marka ka dambaysa in ay sii yaraadaan ilaa ay markii dambe ay ka gudheen noqdeenna sida iminka inii muuqata xidhiir ka dhexeeya qabiilada halkan degan oo ah inay isku gudbaan aad ayuu sii badanayaa taana waxaa inooga faalloonaya xuseen waa taliyaha ciidanka deegaankan ee dalka Kenya waxaanu soo dhexdhexaadinaya khilaaf ka dhexeeya Samburu iyo Barona markii hore waxa la waayey xoolo ay leeyihiin Sambulu salaasadii hore 10 loo iyo 3 dameer dameeruhuna waa kuwa ku muuqda ilaa haddana waxaan helnay 8 ka mid ah loodii labada kale markaan helana biri ayaan u celinaynaa dhacdadan guul lama odhan karo ee waa horumar dhammaan bulshooyinka halkan ku noolna waa ay hubaysan yihiin dhacdadanna waxa ay keeni lahayd khilaaf aad u ballaadhan 3 rasaasood baa lagu riday ma 3 mar weli rasaastu waxay igaga jirtaa boodyaha lacag aan qalliinka iskaga bixiyana ma haysto laakiin waan bogsan doonaa ray ahaanna waxay la tahay in la sharciyeeyo dhammaan hubka markaasaan garan karaynaa cidda isticmaashay qoriga waayo waxaan helaynaa markaa qoriga lambarkiisa iyo qofka isticmaala qoriga lambarkiisa haddaan ogaanana waan soo qaban karaynaa qofka isticmaala arrinka taagan markaa ama xaaladda ayaa markaa la qaboojin karayaa xuseen waxa uu markaasi dhex taagan yahay khilaafaadka ka dhexeeya bulshada xaaladdu marka ay xumaatana waxa uu isku dayaa inuu qaboojiyo waxa uu noo tilmaamay goob laga habsaamay in la heshiisiiyo haba yaraatee wax xoolo ah may lahayn adhi iyo loo iyo geelba meel kale oo ay tagtana may garanayn murugadaas intaan noolahayba igama hadhayso ilaa intaan ka dhimanayo talaasa faroole waxa uu igu yeedhay gurigiisii uu degganaa waxa uu ku nool yahay Gafaarsa waana tuulo yar oo u dhaxaysa Isiolo iyo Gaarisa waa goob ay yimaadaan bulshooyinka u dhow sababtoo ah waxa ay leedahay caws iyo biyo dhowr wiig ka hor saliso qoyskiisii waxa uu dhaawac kaga soo gaadhay goobta barwaaqaysan kooxo xoolo dhaqataa oo Soomaaliya ayaa habeen u soo daadatay saliso hooyadii oo 82 jira iyo inanka adeerka u ahaa oo 12 jira ayay saamayntii ugu horraysay ay ka soo gaadhay waxaa jooga rag ilaaleeg iyo qaariga yaryarba oo laga yaabo inay khilaafka ka qayb qaateen laakiin maxay ku dileen hooyo 82 jira adiga hooyada hooyaday meel ayay ku xidhxidheen kadibna waxa ay ka toogteen halkaa madaxa dhinaca bidix ayay ka gashay dhinacaa kale midigna way ka baxday wax wada hadal ahna muu dhex marin hooyadayda maanta dhimatay 3 raga ayay dhashay weligeedna gabadh may dhalin mid keliyoo naga mid a wayna wada garanayaane 3dayadaa mid ka mid a weligii noloshiisa inta uu noolaa kamuu qayb gelin dagaal waanay garanayaan cidda ay khilaafku ka dhaxeeyo markaas su'aasha meesha taallaa waxa weeyaan maxay hooyadii ku dileen sidoo kale waxay dileen ilmo yaroo galaaska koowaad ku jira oo 11 jira ilmo yaroo 11 jira ayay meel ku xidheen kadibna si xun ayay u dileen waxay samaynayaan imika waa waxaanay doonayaan inaanu dagaalkan weligii dhammaan oo uu socdo xaaladdan uu ku jiray salaasa waxa ay soo xasuusay abaarihii ku dhacay berigii u yaraa xilligaa ay abaaruhu jireen hooyaday aniga ayay ii timi weli waan xasuustaa waxay ila joogtay hooyaday waayo may lahayn wax xoolaa muddo 3 sanno iyo badha markii dambena qof ayaa dilay ilaahay ha naga ilaaliya annaga waxaan xasuustay berigaa dadkaannu isku da'da ahayn hooyadood mayna isnuujin jirin xilligaana waxaan dhigin jiray dugsiga qur'aanka ayaan baran jiray
ilmo yaroo dugsiga taga ayaan ahaa. Intii hooyaday igu timaado ayayna isnuujin jirtay. Ciyaalka kalena way igu qosli jireen. Kadib qof aan magaalada deganayn ayaa intuu qun yar noo soo dhacay. Nagada dabaniyow. wax dhibaa ma laha, nolosha ayaa iska sidaas. Waa iska adduunyo. May haysan wax xoolo ah, adhi, lo iyo geel midnaba. meel kale oo ay tagtana may garanayn. xal kalena may hayn. waxaanay odhan jirtay dhulkan ka tegi maayo ilaa iyo intaan dhimanayo. kadibna qof ayaa intuu yimi iska dilay hooyaday, doonayana inuu noolaado. taasina maaha wax dhacaysa, ma dhacayso. qof kastana waa u sheegaya inaanay dhacahayn. waa uu ogaa dadkii hooyadii dilay inay doonayeen inuu dagaal kala dhex maro labada bulsho. dagaalkaana waxa uu wax badan ka soo gaadhayaa saliise reerkiisa. waxaa naloo sheegay in haddaanu dhulka sii joogno in nala xasuuqi doono. ma kula tahay inay bulshadaada iskaga tegi doonaan dhulkan? may ilama aha. ilaa iyo inantayda yar kama suurtoobayso. carruurtayda hadday inantaasoo keliyaati ka hadho kama tegayo dhulkan. waan ku dagaalamayaa. waxaan ku dagaalamayaa baange, waran, ilaa iyo ilkahayga. maalin keliya kama tegaya halkan. carruurtayda 7 jirka ahna waan u sheegay inaanay halkan ka tegin ilaa iyo inta dhammaantood la waayayo. waayo anigu waxaan ku dhashay ciidan. anaana ciidan nafaqayn doonaa. halkee bay ku aasan yihiin? halkaasay ku aasan yihiin. may soo tusi kartaa? agagaarka tuulada waxaan kula kulmay saliise walaalkiisii yaraa rashiid cabdi. salaadii ayaa la eedaamay markaan dul istaagnay xabaashii ay ku aasnaayeen hooyadii iyo inankiisaba. waxaan weyddiiyey inuu cafin doono ninkii sameeyey arrinkan. jawaabtiisana waxaan ka helay su'aashaan weyddiiyey in ka badan. murugadaas intaan noolahayba igama hadhayso ilaa intaan ka dhimanayo. waayo ilmahayga aad buu u yaraa, wax qaladaana muu samayn. hooyadayna weligeedba guriga may dhaafin. waxaanay jirtay 79 sanno. rashiid waxa uu ii sheegay inuu og yahay ciddii dishay hooyadii iyo inankiisaba. sida uu ku helaynaa waa shay aan xasuusan doono oo ii yaabgelisay. kadib waan iskaga tegay isagoo murugoonaya. maanta waxay ahayd maalin aad igu la yaab badan, waayo waxaan arkay sida ay bulshadu isu taageerayso. haddana imminka waxaannu ka nimi guri ay ku nool yihiin 2 walaala oo aad u murugaysan, kuwaasoo laga dilay hooyo iyo ilmo yar isla habeen keliya. sababtoo ah waxaa soo weerartay bulsho kale oo hubaysan. taasina waxay ku tusinaysaa khilaafaadka ka dhexeeya bulshooyinka, gaar ahaan marka laisku qabsado xoolo iyo dhul, taasoo ka dhex dhacda badanaa bulshooyinka halkan ku nool. labada qofoo dhintayna ilama ah in halkaa lagu ilaawayo. sidaasina waa sida ay sheegayeen bulshada ay ka dhinteen 2 qofi. arrinkaasina waa arrin aan aad uga warwarayo. dhinac kastoo aad ka eegtaba waxaa kuu muuqanaysa inay bulshooyinku ay aad u sii xumaanayaan. waxaana loo baahan yahay shay qaboojiya xaaladda. xaaladda markii lagu jira dhowr wiig waxaa dhacday dhacdo cusub, isla markaana waxaa bilaabmay roobabkii. isyoolo gudaheeda maalintii 2aad ee uu roobku da'ay waxa aan la kulmay lermaan alkuuli, waana khabiir ku takhasusay abaaraha. waxaana inoo fasilayaa roobkan bilaabmay inkastoo uu xilligiisii dib uga dhacay. miyaanay ahayn inaan ku faraxno, waayo waa maalintii 2aad ee roob inoo da'o. waxaanay tahay inaynu ku faraxno, waayo waxaa inoo bilaabmay roobabkii. waxaan odhan karaa waa inaynu ku faraxno, laakiin waxaa muhiima inaan dhammaanteen ka taxatirno. maantana waa maalintii 2aad uu roobku da'o, laakiin sida ay sheegayaan dadka saadaaliya cimiladu, roobkan iminka bilaabmay inuu yahay roob yar, taasoo ka dhigan inuu xaddigiisu aad u yar yahay, wakhti dheerna aanu di'i doonin. waayo waxa uu ka hooseeyaa xaddiguu roobkii hore ku di'i jiray. taasina waxay keenaysaa in la guuro.
sidoo kale waxaa keenaysaa in iskuullada la xidho xaaladdanna waxaa ka iman karaa khilaafaad aad u waaweyn. waxaan ka tegay tuuladan aniga oo rajaynaya inaan ku soo noqdo marka dambe iyada oo ay roobku meedheen khilaafaadkii ka dhexeeyey bulshada. waxaan soo noqday 18 Diseembar 2016 waxaanay ahayd bil kadib. magaalada Isiolo ilaa miyigeeda waxaa ka muuqday barwaaqo iyo dhul cagaaran oo aad u qurux badan. cawskii ayaa qariyay dhulkii aadka u siigada weynaa muddo 3 cishaa gudahood. xaalad kastaane waxay u muuqatay inay sideedii saxda ahaa ay tahay. saadaashu sida ay sheegaysay waa ay u dhici weyday. sidaa awgeed waxaan u tegay xafiiska saadaasha si aan ula kulmo Lordman. waxaana welwelgeliyey roobabkii bilihii Maaj, Abriil, May oo aanay diin roobab aad u fara badan oo faa'iido leh. deegaankanna roob fara badan kama filinayn. dadkuna roobabka isku halleeyaan waxay di'i jireen bilaha Oktoobar iyo Noofembar. laakiin run ahaantii taas waxay ka dhigan tahay roobabka di'i doona Maaj, Abriil iyo May inay noqon doonaan roobab ka yaryar intii kuwii hore di'i jireen. heerka webiga Bisaniiro ilaa hadda aad ayuu u hooseeyaa marka la barbar dhigo heerkii uu gaadhi jiray xilliyadii hore. masaafo intee kilomitir ayuu hoos uga dhacay intii lagu yaqaanay. iminka waxa uu hoos uga dhacay masaafo dhan ilaa iyo 8 kilomitir oo ka hoosaysa intii lagu yaqaanay markii hore. war wacan ma aha kaasi. aad iyo aad ayaa roob looga baahan yahay deegaanka. xaaladdanoo kale waxay dhacday sannadadii 2019 waxaanay ahayd markii ugu dambaysay uu qalalo webigii Wasaniiro. roobabka xilligaa da'ayeyna waxay ahaayeen roobab aad u yaryar. markaa roobkoo yaraa awgeed waxaana soo wajahday xaalad aad u adag. sidoo kale waxaa qarxay dagaallo. dhulkan markaan ku soo noqday naftayda waxaan ka dhaadhicinayay in cagaarkan aadka u quruxda badan leh marun la waayi karo. qof kastaana waa uu u baahan yahay inta biyo uu heli karo. waxaan imi biyo fadhiisinka Gariisa. markii hore aan halkii joogayna waxa uu ahaa dhul aad u qalalan. markii hore aan imi dhulkan oo qalalan ismaan lahayn dhulkan oo ay biyo galeen ayaad la kulmaysaa. run ahaantiina halkaan taagnaa waxay ahayd bartaa dhexe halkaa dhagaxa aan tuuray uu ku dhacay. iminka laakiinse halkan noloshii waa ay ku soo noqotay. waxaad arki kartaa dameero fara badan oo halkan yimid si ay biyo uga cabbaan. dadkuna waxa ay dhaansanayeen biyaha si ay ugu kafeeyaan noloshooda. cimilada isbeddelaysana ay uga badbaadaan. waxaan isweydiinayay xaddiga inay biyuhu taagan yihiin ma waxa weeye xaddigii ay marka hore biyuhu taagnaayeen. dadkuna waxa ay sheegeen halkan iminka aan taaganahay inuu soo gaadhi jiray xilli roobaadka. laakiin iminka roob yar ayaa daayay. wakhti fara badanna waxaa lagu jiray abaaro. 10 sano ka hor xaalku sida uu ahaana waa uu iska beddelay. mar kastoo aan dhex socdo deegaamada Barona waxaan wax ka ogaanayay roobabka halkan ka da'a. dadkan xoolo dhaqatada ah waxa ay soo lugeynayeen masaafo dhan 50 kilomitir. safarkaasina waxa uu ahaa safar aad u daal badan. adhigu waxa uu urinayay biyaha noo saaran gaadhiga. sidaa awgeed ayay noo hareereeyeen. markaannu in yar sii soconnayna waxaannu la kulannay qoys kuwaas soo deedeeyay dhuldaaqsimada ay ku degaan. xaalkuna aadu muu wacnayn. hay-adda samafalka abaaruhu waxa ay sheegaysaa in Isiolo oo keliya 60,000 oo qofi ay gaajo soo wajahday abaaraha awgeed. 8 hay-adoodna waxa ay isku dayayeen inay caawiyaan deegaankan balanbata. dadka jooga waxa ay helayaan cunto saayida si ay iskaga caabiyaan abaaraha ku soo socda. laakiin aniga maskaxdayda waxaa ka dhex guuxaya dagaalada ka iman karaya halkan. waxaan ku noqday Gafarsa halkaasoo aan kula kulmay Salaase iyo Rashiid inankiisii iyo hooyadiiba waa la dilay. waxaana dilay bulsho kale.
ilaa iyo iminka waa shay muruga leh. rashiidow ma ku fikirtay inaad dadkii cafido? may wax dhacaya maaha, maalin keliya cafin maayo, sababtoo ah aniga hooyaday weligeed cid kumay qaldamin. inankaygu wuxuu dhiganayay fasalka afaraad, wax qaladaana muu samayn. wiigoo dhan wuxuu dhigan jiray iskuulka, ayaamaha fasaxaana wuxuu soo booqan jiray hooyadii. weligood ma cafinayo, xataa hadday yimaadaan ay weyddiistaan cafis. taasina waxay dhalinaysaa werwer. intii aan ka maqnaa waxaa la weeraray tuulo kale iyo iskuul kale. dadka halkan joogaana waxa ay og yihiin sababta loo soo weeraray inay tahay in dhulka laga qaado. sida ii muuqatana qorshahaasi waa uu shaqeeyey. markaad maqasho cimilada ayaa isbeddeshay, waxaa kugu soo dhacaysa jawiga oo aad u kululaaday. markaad timaaddo halkaan taaganahay, waxaa kuu muuqanaysa kelmaddaasi micnaha ay xambaarsan tahay, taasoo tilmaamaysa xaalka uu ku sugan yahay deegaankani. laakiin dadku waxaanay ka fikrin badanaa tuulooyinkan la cidlaynayo, sida tuuladan ku taalla Isiolo. dad baa halkan ku noolaan jiray oo qoysas fara badan ayaa halkan wax ku karsan jiray. laakiin iminka halkan cidna kuma noola, khilaafaadka bulshooyinka u dhexeeya awgeed. badanaa dadku isma barbardhigaan cimilada isbeddelaysa iyo khilaafaadka ka dhexeeya bulshooyinka, taasoo ka dhexdhacaysa iyaga iyo deegaamada ay ku nool yihiinba. markaa waxaa isweydiin leh, haddii ay cimilada isbeddelaysa ay tan sababtay, dadkii halkan degana halkee ayay qabteen? deegaamada Samburu, ceelasha ku yaalla webiga Wasamburu, waa meesha keliya ay dadku ka heli karaan biyo si ay u waraabiyaan xoolahooda. goobtanna waxaa yaalla hub aad u fara badan. hubka ay sitaan xoolodhaqatadani hadda waa u muuqdaa, waxaanay feejignaan ay ka galeen webiga agagaarkiisa, waayo waxay diyaar u yihiin haddii ay yimaadaan bulshooyin kale kuwaasoo iyaguna biyo doonaya. waxaana la kulmay dadkii Moorana oo ay ugu dambeysay bishii Diseembar 2016, waxaanay u socdaa Kom, halkaasoo u dhaxaysa halka ay degaan Samburu iyo Isiolo. waana goob aad u khatar badan. waxa ay u habaysan yihiin sida kooxa militariya. waxaanoo dhanna waxa ay u samaynayaan waxa ay u baahan yihiin caws. malasha Kuwait oo ah madaxda Moranko waxa uu kacay si uu u soo eego qoyskiisa. maamulkana waxa uu kaga sii tegay walaalkiisii Raaye Harto. dhulkani waa dhul uu daaq ku yar yahay, muddo aad u dheera haba yaraatee wax roob aan muu helin. in yaraa cawsaa ku sii hadhay dhulka, laakiin waxaa la laayay biyihii. caws fara badan ayaa ku yaalla halkaa buuraha dushooda. way fog tahay. haa way fog tahay, laakiin inaan halkaa tagno waxaa naga hor taagan dadka Borana. khilaaf ayaa inaga dhexeeya Borana. haa, waxaad ii sheegtaa khilaafkaasi waxa uu yahay iyo waxa inaga dhexeeyaba. khilaafka naga dhexeeya Borana waxa weeyaan, waxay leeyihiin dhul aad u ballaadhan oo dhul daaqsimeed ah. annagana waxay noo diidan yihiin inaan la wadaagno oon xoolahayaga halkaa daaqsiinno, sababtoo ah deegaamadeedii buu cawska ku yaraaday. taasaana keentay inaan halkaa tagno. waxa ay u baahan yihiin caws. markaannu booqannay aad ayay noo soo dhoweeyeen, hubkoodiina hoos ayay u dhigeen. dhammaantoodba hal sawir ayaan wada gallay. sawirkaana markaannu wada gallay waxay ahaayeen xilli ay ku sugnaayeen xaalad xun. waxaannu leennahay xilli roobaad uu cawsku baxo, kadibna waxa ku xiga jiilaalka, kadibna waxaa loo galaa abaar iyo caws la'aan. iminkana waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii uu cawsku soo baxayay. dadka badankiisana iminka waxay joogaan webiga Wasaniira agtiisa. taasina waxay ka dhigan tahay inay tegi doonaan dholalkii lagu tala galay in la tago markay jiraan abaaruhu. xilligii abaaraha xilliga ka horreeyana way tegi doonaan. meeshay tegayaanna oo meesha loo yaqaano Kom oo ah meel barwaaqo ah oo cagaaran oo cawska laga helo. sidoo kale waxay tegayaan goobaha kale cagaaran sida meesha loo yaqaano Yamicha iyo sidoo kale Boran. goobahani waa goobo ay imanayaan dhammaan deegaamada jaarka ah. dhammaan xoolo dhaqatadina halkaasay u kacayaan. tusaale ahaan dhulka la yidhaahdo Kom waxaa imanaya dadka Masambiit. dadka xoolo dhaqatada ee Masambiitna waxay tegayaan Kom. sidoo kale dadka Samburu waxay tegayaan Kom.
marka waxaan arki doonnaa inay dadkii khilaafku dhex yaallay ay hal goobood ku noolaan karayaan oo ay hal deegaan wadaagi karayaan. dadka laaja kuweyt waxay u kacayeen waqooyiga oo ku yaalla koom, waana tuulo u dhaxaysa sambuuri iyo isyoolo, laakiin qaar ka midii waxay u kacayeen biyashubka abaderes oo ah halkan ka bilaabay barnaamijka. waxa aan la kulmay koox dhallinyaro oo raga iyaga oo loodooda sii dhex marinaya rumarooti una socda biyashubka abaderes goor habeena. looda aadka u faraha badan leh waxay soo gashay safar aad u dheer. safarkaana waxay u galeen iyaga oo deydeeya dhuldaaqsimeed iyo caws, waxaanay tegayeen biyashubka abaderes, sidoo kalena waxay tegi doonaan buuraha kenya. laakiin shayga laga cabsanayaa waxa weeyaan halkaa markay tagaan laga yaabo inay caws ka helaan, laakiin joogu waxa uu noqonayaa mid aad iyo aad u hooseeya, laga yaabaana in boqolaalkoodba ay dhintaan. inay dhuldaaqsimaad u helaan lo'dooda waa shayga keliya ay doonayaan. baadhitaankaana waxa ay ku jiraan habeen iyo maalinba. webigii waraabin jiray dhammaan deegaamadan oo dhan iyo roobkii u soo saari jiray cawska laga yaabaa inuu soo noqdo maalin maalmaha ka mid a, laakiin roobabkan iyo webiga bulshadani laga yaabaa inuu sii gabagaboobayo. booqashadeedii ugu dambaysay waxaa lagu dilay 15 qof dagaal beeleed ka dhacay isyoolo, waxaana laysku leynayay dhuldaaqsimeed. garbatullah oo u dhow salaase iyo rashiid gurigooda 3 qof ayaa nolosha lagu gubay, waxaanu ka dhex dhacay dagaalkaasi dadka baroonaha iyo soomaalida oo isku haystay dhuldaaqsimeed. dhulka koomna halkii loo waday xoolihii lashakwat 10 qof ayaa lagu dilay dagaal kala dhex maray sambuura iyo baroona. dagaalkaana waxaa keenay dhuldaaqsimeed. dawladduna waxa ay sheegaysaa inay deegaamada ay joogaan 50,000 oo madax oo lo' ah. qaybta soo socota waxaynu tegi doonnaa bannaanada lekebiya si aynu u aragno waxyaabihii ay ka tageen khilaafaadku, oo mid ka mida uu keenay abaaro iyo dhul laysku haystay ilaa iyo xilligii gumaystihii iyo siyaasiyiin sharaxan doorashada soo socota. dawladda ayaa dagaal bilowday si ay noo xasuuqdo. waxaannu u sii soconnaa mabiyaanooka, waxaanaannu nahay dadkii ugu horreeyey ee ka bixi doonna bannaanada lekebiya, waxaana naloo oggolaaday inaannu tagno goob la gubay dhowr cisho ka hor. aniguna aad ayaan u warwarsanahay, mana garanayo waxaa dhici doona. waxaana la socota ilaalo aad u fara badan, laakiin garan mayno inta ay noo jiraan ciidamada halkaa jooga siiga dhacaysa awgeed.